إسرائيل أيها دوقين عركاه كجيستي حافظكو تال دولاد كونفريد عاصمت لبنان بيروت هل كاسو أي كودي شي أفري طمان قف لحيا لحنا كلاناي كودا وعمان ويرك عركاه وحا إسرائيل كوبيكستي إبراهيم عاقل وها هو قاميس رو كترسن أرورك حسب الله بيروت حسب الله أيها حقيت سئين عاقل لدلي تشمعيه ساعدك دمركي ميلتري إسرائيل أي سيغان إني كتخلصين weerarkan waxa ku dhintay ugu yaraan 14 qof waxaana ku dhaawacmay 66 kale sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan Ibrahim Aqil waa ha hoggaamiye sare oo ka tirsan xoogaga Hezbollah Mareykanka ayaa madaxiisa dul dhigay $7 million waxa lagu soo waramayaa in xilliga la dilay uu ku sugnaa kulan ay si wada jir ah u wada qaateen Hezbollah iyo koox Falastiiniyiin ah oo aan la magacaabin markii weerarka Israa'iil uu dhulka la sameeyay ugu yaraan 2 dhismo tan waxay noqonaysaa markii labaad in ka yar 2 bilood oo ay Israa'iil bartilmaameedsato hoggaamiye sare oo ka tirsan militaryga Hezbollah ee Beirut bishii July duqeyn cirka ah ayaa Israa'iil ku dishay Fuad Shukri oo ahaa taliyaha ugu sarreeya militaryga kooxda dilka Ibrahim Aqil oo ahaa taliyaha labaad ee ciidamada Hezbollah ayaa noqonaya dhirbaax kale oo weyn oo soo wajahday kooxdan Islaamiyiinta ah Ibrahim Aqil waxa uu ku biiray Hezbollah sanadihii 1980-yadii waxaana uu mas'uul ka ahaa weerarada kooxdan ay ka geysato meelo ka baxsan Lubnaan sida uu sheegay militaryga Israa'iil sida saraakiisha sarsare ee ciidamada Hezbollah Aqil waxa uu ahaa nin hadcad oo aan wax fagaare ka soo bixin waxna ka sheegin sida laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah Aqil waxa kale uu aagaasimay in la qabto maxaabiis Mareykan iyo Jarmal ah sanadihii 1980-aadkii sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanku ciidamada Ridwan ayaa safka hore kaga jira dagaalka ay Hezbollah kula jirto Israa'iil Aqil waxa uu ku dhaawacmay qaraxyadii Beirut salaasadii waxaana laga soo saaray isbitaalka horraantii Jimcaha sida uu sheegay wargeyska Israa'iil ee Haaretz